وحويان ودقن أنا نلاحين ويجد كينا دونيان إن إيميل عن شرين إيغو سو جليان وحي إمكا تسالهان وقال إيغو سو داران إيداهان إيد مارش وحي ويان مالنتي إشيغان كرتين أنتو إني سيمانتا إلي سيمانتا إنانك أمبانينك walaal anaga diinteenu meel buu noobanay inanka iyo kayar iyo kuwinba ma simnin anagu meel buu ilaahayna si subhanallah sidu rag u siiyo kale amka salaahan kale ninka rag ah gabadha qaba wuxuu ilaahay ugu tala galay inuu baxo oo u soo xogsado reerkiisa iyaduna ay qoyskiisa u sii hayso oo guriga joogto oo u ilaaliso nafteeda يو حافظين إيه عروتي ذو حافظته أنت واحد أصلاً قوي ماي ولو بنيني بحضوي برتوي حتى شقيسته لكن ما هدي وسق كونميهان وكو provide كاريري كارو وحلو قلت لك على إنه أذى أذى أتشوك تقول جاها كل واحد مالين يا دمركو جبيهان تود بولال إنه إسكو بهيه مركا إيكان تي مالين تاس وحكة هلايان إيو كل إسكو فكرة كم ضانه أيه من واحد قاري دمركو دو مركز تك هلايان oo inaguna wax gaar ah ku hadalno iyo duruufaha maalintaas in haysta mar hadiiba uu Ilaahay u ku siiyay aan xishmada weyn iyo karaamada waxaaba qalada in aad dhaqan aan jirin aid march iyo maalmo aan loogu talagalin inaan tuxusto laga soo qaato wadamada shisheeye aanan wax anaga nasimaya aan jirin iyaga marka walaalo was dumarka Soomaalida wax ay dhmarash uga galeeyay ma jiraan ma jiraan wax isku keenaya aan jirin ba laakiin ma waxa aadana hatta kalarkeen isku mid ma aha kalarka afrikaan ka dhana taa waxay waxa iyo ay hatta ugu yaraan haddu afrika ba ka yimid malaa si walow yar qaadan laha ma jiraa ba itoob kamu yiman Ethiopia Sudan kamu yiman Kenya kamu yiman wadanka sheem taaso ma loo soo marayo ayuu ka yimi oo hatta way diiniyan ba hatta ay waxaan wadaagno maybe waxa laga yaban لو ذاقنو لكن ما نقوني سوالال سانا نقوني وحاني نقوني وانيقان كوشاقي والالو دين تينو ميل بينا سيساي مالين انو وصو بحاي نورانا انو قد دي انان كيبان سمان ناي مادامنا انو قنا كامعادة كبحاي وساقو نو كبحاي وحان ساقان سمان ناي وحان نسمين بان تيرن با نمبو إلهي كاردقاي مركا سيدي و إلهي آدم وغسو ساراي ان كبديسة حاوا ايانو نهاي ما دامي تشيح كتهيدا وساقا كسب حيادو تشيح حسنا هاي انتان معنى لسيم الاحوسي كراما ها ماها ها وحي تيري إلهي وحقو بني إني قرقو تشوكتو وننكيدن أسو حوكسدو محما و إلهي بإسي لكن سي راقو داقان كا إمكا كينان مالاقا يابا إيوكو بينا ودامدا كسو واردين سيدا كبحايو خلا دي سيدا إمكا هويا دي وحا سوق تاقن وهويا سوما waxa shaqaysan soo badka korsan sa waa hooyo ragii markii booskii raganimo gabeen u tii ilaahay u dhali ha tii ilaahay u dhali wuxuu ka u keenay ay garan waayeen ee hawoonki markii meel kasta galeen adibaad bay la kulmeen iyaga waa shaqada soo baxay iyaga waa shaqada soo baxay waxay buuxisay hooyonimo waxay buuxisay aabanimo oo way aabaha waxa laga rabi maanta inuu ilmihiisa fi ka bixiyo dhaqaale wixii guriga ku baxay oo dhan uu bixiyo laga bayaaba maanta boqolkiiba 80 in hooyooyinka Soomaaliland shaqeeyaan meel kale baad uun ka tagay qoysaska biilnaayaan qoysaska biilnaayaan laga bayaaba waxa jirta oo dhacda inuu ilmihiisa oo xanuunsanaya aanu xataa aabo ka banixinba laakiin soo hooyadu maanta ka dhisu qafidda hadana in ilmiga uu xanuunsan yahay guriga ugu tumatay la cararto laga waxa dhici karta inuu aabo ka ba qaato haddu doonisay wax kale siinay bamjintiisa jaadka way dhacda marka hooyadu yada dib uga qaato hooyada duruf ba saartay duruf ba keentay in ay haweenku maalin yeeshaan haddii diintii cidna kama saarsa laakiinse waxa maalinta ay baxdo ee shaqaysansa waxa lagu dhiriigelinaya inay meel kale na gaari karto way waabta suuqo baxda shaqo tagtay badee marka taas aan kale ahay su'aashaydi kalana wax badan baa u tarisa dhiriigelin baa ugu filan iyagoo marka horeba noloshoodi la daala dhacay haddana inay maanta ummadu u ogtay dhiriigelin bay helayaan ba inay iyagu maanta iyagu khaastay iyagu marka horena si rafaadsanaa waxay ku rafaadsan ma la nolol maalmeedkiiba guri kasta maanta hooyo taabta aabo waxba ma taro mid midyo dhif mooyaani uu jiraa aabo shaqaysta ubadkiisa laakiin se majoritiga u badan maanta suuqa argisa haddeed u baxdid waxa dhex fadhida waa hooyo wax kalena may soo saaray gibirma soo saaray damba soo saartay sooma damba u shaqa tagtay danu way jiraan mid uu aabahood dhinto oo aakhira qabtay hoota taawankooda xukumanahay damba soo saari karta ubadkeeda yar uu kaga dhiman karaa ilaahay uu ku keeni karaa qadarta
mid waxa jirta wax laakiin soo badan yihiin haday boqolkiiba 80 hooyo ku suuq fadhiya yihiin hooyo shaqataga boqolkiiba 40 inay yihiin hooyo la dayac marka hooyada dayacnaa ma ta abood bay yelanaysa inay tahay qof xaqooq leh taasna aanu ka oranaynaan qof farintan u wado ummada Soomaaliyeed iyo ummada dunweynaha weynaha oo dhan xataa in ay maalintan iska daayaan xusideeda waayo maalin aan sal iyo raad balahayn weeyaan oo xataa meel loogu bilaabaan jirin marka waxaan leeyahay diintina ku hagaagsanaada ku hanuunsanaada oo ku faraxsanaada waxaad haysatiin sunni rasuulka iyo quraankaba horta sana waxaan weydiinayaa maalintan 8 March islaam iyo cadaan iyo gaalay iyo cid walba xuseeso horta lama ogolaadeen hadii diintina caqabad ku tahay ee saddex qolay inuu leenahay maant laba qolay inuu leenahay wax walba tii soo ansixiyaa oo wax walba xashiishka ka soo saara marka uma maleeynaayo hadii diintina caqabad ku tahay wuxuu maru maleeynaa maalintan inay baraarujin tahay haweenka la baraarujinayo laakiin diintina in aad taagareenayso amba ay caqabad ku tahay amba dhibaato ku keenay karto uma maleeynaayo oo waay mama inaan ogolaanay wax diintina caqabad ku ah laakiin yaani waa isxasuusin iyo kor u qaadis ee baraarujin amba awareness ku bilaabmi taan u maleeynaa maalintani ee haweenka Soomaaliyeed maadaama yaani haweenka kala caalamka la duruf ahayn xagee maalintan ee maaracho kale iyaga ka ama si waan fiic kartaa iyo kale arta walaalo uma maleeynaayo hadii sharci la soo saarayo in la iska soo saaray aan badal keenayo loo soo miigoorinayo iyadoo loo eegin dhaqankeeda iyadoo loo eegin diinteena waa talabaad horta dumar iyo haween markii aan ka hadlayna haweenku waa isku baahi amba cadaan ahaato amba madaw ha ahaato amba islaam ha ahaato amba gaar ha ahaato duruftii kasimeeyeen dumarku boqolkiiba 95 ragga way ka baahi badan yihiin haddii noqoto dhanki dhaqaalaha haddii noqoto dhanki caafimaadka oo iyadu hooyo noqonaysa waxbay dhalaysa haddii noqoto dhanki waxbarashada hore loo yir gabadh waxbaratay waqan waxbaratay marka kulli waxaan u maleynayaa dumarku gabi ahaantood boolal inay isku baahiyihiin marka ay keentay maalintaas waxay ka hadlayaan iyo kulli isku fikrad kama doono oo iyaguna wax gaaray dumarkoodu markasta ka hadlaan oo inaguna wax gaar ah ka hadalno iyo duruufaha maalintaas in haysta qof farintan u wado ummada Soomaaliyeed iyo ummada dunweynaha weynaha oo dhan xataa in ay maalintan iska daayaan xusideeda waayo maalin aan sal iyo raad balahayn weeyaan oo xataa meel loogu bilaabaan jirin marka waxaan leeyahay diintina ku hagaagsanaada ku hanuunsanaada oo ku faraxsanaada waxaad haysatiin sunni rasuulka iyo quraankaba horta sana waxaan weydiinayaa maalintan 8 March islaam iyo cadaan iyo gaalay iyo cid walba xuseeso horta lama ogolaadeen hadii diintina caqabad ku tahay saddex qolay inuu leenahay maant laba qolay inuu leenahay wax walba tii soo ansixiyaa oo wax walba xashiishka ka soo saara marka uma maleeynaayo hadii diintina caqabad ku tahay wuxuu maru maleeynaa maalintan inay baraarujin tahay haweenka la baraarujinayo laakiin diintina in aad taagareenayso amba ay caqabad ku tahay amba dhibaato ku keenay karto uma maleeynaayo oo waay mama inaan ogolaanay wax diintina caqabad ku ah laakiin yaani waa isxasuusin iyo kor u qaadis baraarujin amba awareness ku bilaabmi taan u maleeynaa maalintan واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادوش بصدي واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا